deegaan kan bi aadoo marxalada kala duwan soo maray marxalada ugu dambeeyay aniga shan iyo toban sano lix iyo toban sano aan ka maqnaay waana ku dhashay waana ku dhaldhay meeshaan kuna dhashay una dhaldhay waaye een waxaan ka mid ahay ciidamada militariga oo runtii markaas uga tagay shabaab dalka migu caburiya ka tagaan ka mid ahay militariga aan ku biiray lix iyo toban sano meeshaas soo heesta shabaabku ee aanu ka maqnaay وبعدين دقال دير الله سوق له يو إلا يو البرف إلا يو ماش اللي له هو مقدشو سيدك لا وعيا يو جار هاد يو يلا أو قعنتن يجي يلا تن يجي يلا إنتن يجي يلا إلا إنت هاس ولا دقال أي وها يجي يلا لا بد الوادي لا بد قعمات لا وعيا يجي يلا أيو أيو دقان سيدا أوجد maanta guula la joogaho inta naf way samoogi inta nool guulay joogta deegaanka biyaad hadii la soo gaaro ku dhasha un dhalday waxa ka cay dadka deegaanka anagoo kaashanayna ayaan baacsana shabaab shabaab sida badan dalka waa laga xuriyay anagu shabeelada dhaxadan heer biyaadnahay way iska xurayney een 24 barikid ka hor waxaan ka dagaalamayay ciidanka jeebelow إلا إيه سديد مينان لقطة يدكو كعشي ودولدو مينا بار يوح إذن الأسوق أنا لقطة يدكو كعنا مينا مينا بار نخون غني وكو قولي سنو وكا كعني وميشو وكا بحنا ويسا عرين هدي أود لساري تليها لقطة أيان ودي في قريها إيو سراكيشا نهوسو وكالدوان وبتلي إبان دولة قوتلة إبان دولة أورهلة أيان ودي في قريها والغا ساري معاوسلي وسقرب سينو iyo ciidamada huwanta oo militariga ayaa halkaas ka saaray macaawisleydii haddeerna waxaan garab taagnay oo dhiirigelinayay macaawisley inay mataqaanaa ay baacsato shabaab dalkaas sidii shabaab waa ka xoroobay haddaan deegaanka u soo laabanno deegaanku sidoo adeer cabdulla qoodax oo odayaasha deegaanka ka mid a idiin sheegay deegaanka biicadde anigoo u hadlaayo waa ku dhashay waana u dhaldhay deegaanka biicadda waxaa ka maqan adeegyadii bulshada kuwa bulshadu ay sida badan ay runtii ay baahi weyn u qabto sidii iskuul oo kaleeto isbitaal oo kaleeto degmo oo kaleeto saldhig oo kaleeto way naga maqan yihiin waxaan rajaynaynaa iskuullo waa la dhagax dhigay isbitaalna waa la dhagax dhigay xilli dhow waxaan rajadeer leenahay amaan hamigeed leenahay amaan higsigeed leenahay inaan heli doonno waxyaabaha naga dhimanna dowladda soomaaliya ay naga dhammaystiri doonto inaga kaabi doonto waxaa nala jooga tv-ga caalamiga oo shabeelle oo runtii soomaalidu ay jeceshahay inay daawato sida badan tv-ga waxaan leenahay shabeelle tv-yaasha waxba dheertihiin oo maanta waxaad taagantihiin goobihii laga xoreeyey khawaarijta goobihii laga xoreeyey aad taagantihiin waxaad la wadaagaysiin fikirkooda macaawisley waxaad la wadaagaysiin odayaasha deegaanka waxaad la wadaagu haysiin militariga soomaaliya qaybihiisa kala duwan runtii waxaan dhihi karnaa tv-ga dalka qaybta lixaad ka qaataad ka mid tihiin aaladda afaraad oo dalka looga dagaalamaad ka mid tihiin aaladaha afarta aaladood amba shanta aaladood oo dalka ka dagaalanta qaybta ugu culusaatiin oo warbaahintu way warkay meel dheer gaarsiisaa sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa golob shabeelada dhexe in wixii uga aadan degmada biyacaddo ama deegaanka biyacaddo ay qaban doonaan annaguna waxaan leenahay soomaalidu inta kufta ay kacdaahe inta kufnaan kacnay waan kufnay waan kacnay kabashadan haddaan ku jirnaa insha allah haddii ilaahay yidhaaho waan guulaysan doonaa waan guulaysan doonaa waana guulaysanaa sida badan ilaahay baan uga mahadcelinaa ilaahu adaa mahadda iskalahaan leenahay ilaahu adaa mahadda ku sugnaataan leenahay